waxaa dawladda Soomaaliya ay sheegtay inay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ay la soo wareegtay ama la soo wareegi doonto iyadoo oon laga wada tashan lagana heshiin arintaasi. Sida ku xusan heshiisyadii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee ay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland kala saxeixdeen, heshiisyada oo dhinaca Soomaaliya ka socon waayey arintaasi maamulka hawada oo keeni doonta karta khalkhal iyo jahawareer, mas-uuliyadeedana dusha ay ka fuuli doonto ciddii heshiiska ka baxday oo ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa qurumaha midoobay, hay-adda ICAO, dowladaha dariska ah iyo cid walba oo daraynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqada, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Soomaaliland ogolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo. Cabdi Maxamed Qadal, waxaan jecel inaan weydiiyo arrintan aad ka hadashay maamulka hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xaflad ayaa iminka socota ay ku sheegayso inay hawadii si toosa ula wareegayso qalab ahaan iyo farsamo ahaan guud ahaan laga maamuli doono hawadii la isku rajiray Soomaaliland iyo Soomaaliya magaalada Muqdisho. Haddii ay taasi dhacdo oo ay arrintaasi ku guuleystaan iminka ay u xafladaynayaan, idinka maxay idinla gudbooda? Horta, sidii aan warbixintaba ku sheegay, haddii la heshiisyo hore jiray Istanbul 1, Istanbul 2, marka waxayd wada tashi bay wax waliba ku fiican yihiin. Waana dhab weyn inay xafladaynayaan, oo xaq bay u leeyihiin duqudhowdu, ilaa waxaa laga maamulaya Nairobi iyo meel kale. Laakiinse qaladka tay ku sameeyeen waxa weeyaan, innanka qudheena qalab baa laynoo keenayaa la filayo ilaa iyo December ay diinkeeda inuu dhammaado oo anakuna ayna ekeyo ku yeelishin. Marka diyaaraduhuna meel qudhamood ma mari karayaanoo boqol waddan bay ka gudbayaan. Marka qawaaniintooda inaa la dhammeeyo oo lagula socdo waayo diyaaraddu intay hawada xaggaa Soomaaliya ka timaado un bireeg qaadan mayso ilaa Soomaaliland bay dul maraysa. Marka wixii lagu heshiiyey ayay ka baxeen, inkastoon hubo inaan weli qalabkoodu dhammaynaynu bilaabayn, laakiinse ilaahay idinka waxaanu rajaynaynaa in ay ku soo noqdaan saaxadda wadahadalka oo qoladan ICAO baana noo dhaxaysa. Laakiinse uu afduub dhaco, dee waxaa imanaya khalkhal iyo jahawareer xaggii hawada. Soomaaliland hawadeedana ayadaa iska leh, dusheeda ayadaa iska leh, maamulkeeda ayadaa iska leh, ayadaa fasixi karta kii dusheeda maraya iyo kii. Laakiinse mar walba anuu qaamo furan baan kusoo dhaweynayaa, haddii wadahadal iyo sidii hore iyo sawaabkii lagu soo noqonayo. Laakiinse taatee waanu caddaynaynaa qaladkaa dhacay oo wixii lagu heshiiyey ahaa. Laakiin haddii ay ku guuleystaan oo ay tallaabada hirgeliyaan, waa isla su-aashii hore aad igu soo weydiisay, marka jawaabtiida horaa kugu filan. Way baaray Cabdiqaad Dibaabay waxa ku salaaban kaba TV. Maalinta xilli wareejinta qaradkaada Siberia waxaa sheegtay Soomaaliland inay dal ictiraafay, dal ictiraafay inay hawada si lagu wareejiyay. Marka haddii Soomaaliya la ictiraafsan yahay oo hawadii lagu wareejiyo, ka Soomaaliland ahaan wuxuu noqonayaa hawadan soo dusheyni maaha, amba halayna ictiraafo, amba yaalayna ictiraafin nidaamkii ICAO iyo hawanimada inaga dhexeeya. Laakiinse horta dee hawadaadii adiga iska leh, dhulkaagiina aada iska leh, laakiinse habu socodkii dee diyaaradaha ya ayaa markaa dee kulley arbitration waanu samaynaa, ICAO-na way noo dhexaysa oo qolada ICAO diyaaradaha ee Montreal way noo dhaxaysaa oo heshiisyadoo noo dhan ayadaa nala ogeyd markii aanu saxeexanay. Way wadahadalka ugu dambeeyey uu siirkii hore duliskii hawada Addis Ababa ayuu kula kulmay DGC Soomaaliya,
wadahadalka aan ka socday maxaa markaa keenay in si degdeg ah loogu wajiyo hawadii oo ay ka baxay wadahadaladii Soomaaliya ay la socdeen ma jawaabta su-aasha ay kaad weydiin doonta anigu hadda inta mas-uuliyadii baad haysaa ee dadweynuhu way la sugayaa marka meelahay tahay in laga shaki saaro maadaama ay dowla hadaladii u dambeeyey shirki jiraada qabtay wasiirka duliska hawada hore uu ku sheegay meel fiican marayso siyaasi meel fiican mariso horta waxaynu kala seexanay waxaan kale waa hadal istanbul one iyo istanbul two ma inaka soo nigan kulayla waraaqi weyn hor yaalaane raadiyadu way keenayaan oo magaranaysaa ilaa december ayaa dhammaanaysaa marka hadda way soo bixi doontaa bal waxaan ku kalifay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh